dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan waxaan filayaa inaad daawanayseen wixii maanta iyo xalay magaalada Muqdisho ka dhacay inaad daawanayseen weerarka qaawan ee keligi taliska Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku hayo dadka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed dowladnimada Soomaaliyeed xurriyadda Soomaaliyeed inuu ku hayo inaad daawanayseen baan u maleynayaa runtii waxaan isleeyahay Farmaajo xayndaabkii dowladnimada wuu ka gudbay maxaa yeelay xayndaabka dowladnimadu waa sharci xayndaabka dowladnimadu waa dastuur xayndaabka dowladnimadu waa ixtiraam iyo isqadarin iyo ismaqal iyo wadahadal iyo wada xaajood haddii uu damcay inuu quri caaradii dadka iyo dalka uu ugu taliyo waxaan filayaa inaan quri caaradii dalka iyo dalka loogu talin karin dunida tusaalooyin badan dad isku dayay inay quri caaradii ku taliyaana masiirkooda waa laga warqabaa masiirkooda meeshay mareen aad iyo aada looga warqabaa shacabka Soomaaliyeed xabadaha Farmaajo uu haysta waa ka tiri badan yihiin hadduu isku dayo dhammaantood inuu xabadihiisa ku laayo waxaa la hubaa shacabka ka soo hari doona xabadaha shacabka Soomaaliyeed dad xabad loogu goodin karo ma aha dadka Muqdisho dad xabad loogu goodin karo ma aha dad lagu cabsi gelin karo ma aha warloorey ka soo badbaadeen iyo hoggaamiye kooxeedyo argagixisay ka soo badbaadeen Itoobiyaani ka soo badbaadeen cid kastay ka soo badbaadeen ayagaa haray waxaan rabnaa Farmaajo inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed ayagaa hari doona adiguna waa tegi doontaa weliba waddo xun oo aad iyo aad u xun ayaad ku tegi doontaa awal waxaan dhihi jirnay madaxweyne Farmaajo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu leeyahay haddii uu xilka ka dego sharaf inuu madaxweynihii hore ahaa iyo xildhibaan qaran inuu ahaa hadda sharaftaas xataa ma heli doono sharaftii madaxweyne Soomaaliyeed horena ma heli doono sharaftii xildhibaan qaran oo abadi ahna ma heli doono wuxuu ku dambeyn doonaa xabsi wuxuu ku dambeyn doonaa meel xun oo fool xun oo shacabkiisii iyo dadkiisii uu xasuuqay shalay ninkii ra'iisul wasaaraha ka dhigo madaxweynihiisii ahaa labadii madaxweyne ee asaga garbaha qabtay ee taageeray shacabkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed ee sida dimuqraadiga ah magaalada Muqdisho ugu soo baxay inuu maanta xabad ugu beddelo ayaan darro aad iyo aad u weyn waayay Farmaajo waxaa la doortay 8 February hoteelkan Jaziiro aan joogaan anigu waxaan kula kulmay 9 February annagoo madaxweynayaashii dowlad goboleedada xilligaa jirnay ah ayaan hoteelkan kula kulannay ila taliyuunay waxyaabahan kula taliyay qodob ka mid ah waxaa ka mid ahaa waxaan ku yiri madaxweynuhu shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sida ay xalay kuu soo dhaweeyeen waad weyn waa arkiis gaar ahaan dadka Muqdisho joogaahi siday kuu soo dhaweeyeen waa arkiis mustawahaas lagugu soo dhaweeyey iyo heerkaas lagugu soo dhaweeyey hoos ha uga dhicin maalintii ayada ahayd taladii aan siiyey iyo maanta meesha uu joogaahi Farmaajo waa arkaysaan dadkii xaq sida ogeyd u soo dhaweeyey oo ku faraxsanaa in doorashadiisa ku faraxsanaa hoggaankiisa iyo hoggaamiyinimadiisa ayuu maanta wuxuu ugu beddelo abaal uga dhigay inuu xabad iyo dil ayuu abaal uga dhigay waxaan aaminsanahay siyaasadda Soomaaliya Farmaajo si xun buu u soo galay meel xunna wuu ka soo galay siyaasina ma aha hoggaamiyena ma aha muwaadinna ma aha waa nin dowladnimada iyo siyaasaddaba si qaldan u fahamsan xoog iyo caburun iyo dictatornimo u fahamsan waa insha allahu tacaala siyaasaddan wuu ka bixi doonaa talada dalka iyo hoggaanka dalkana wuu ka bixi doonaa annagana saacaddan laga bilaabay waxaan sheegaynaa doorashana wadahadal kala geli mayno lana tartami mayno asna tartami maayo nin dembiilo ah in la soo xiro oo maxkamad la soo taago ay u dhiman tahay oo kale aweeye beesha caalamka waxaan rabnaa inaan u sheegno ayaan darro waaye caawinaadii taangiyadii hubkii rasaastii ayaga ay bixiyeen in shacabka Soomaaliyeed lagu laayo waa ayaan darro ilaalinta Amazon ee ilaalinaysa ninka dictatorka ayaan darro waaye shuruucda adduunka ka soo horjeeda sharciyada dunida oo dhan ka soo horjeeda dictator marna sax ma aha in dadkiisa asagoo leynayo la ilaaliyo sax ma aha waa arkayseen dad nabdoon oo mudaharaadaya oo hoggaamiyaashoodii iyo shacabkoodii oo dhan wada socda inay xalay ilaa maanta ay maaragtay xabadeenayeen oo leynayeen waa arkayseen sidaas inaad ku dhowrataan waxaan u aragnaa
إن الرالي أقتينا وأرجنا بيش عالم كوحان وأرجنا فرماجو يوحى وسمينا إن الرالي كي هنا وأرجنا شعب كسر ماليا سلاس بيو أركان حديك كلا فلك فلك الدول أيام أباهنا دول قبل هذا سو ماليا دوحان كعد سنينا نين كان يجي عب كأهو شعب كسر ماليا سلاس أركتر الله ينيا نين ثلاث سو ماليا إن الله سو فريستان أطي مادان أي تاي صح معها هاو إيماننا حلا فريسانينا وانا انا سو سارتان وحا او سمينيا اي وحا اي تاه اني حينداب كدولو نمد كبحسن اني تاه وانا سو سارتان حدي كلي او ادلو اتمادان او لفريساتان وحانو ارغنا اذن كان الدنبينا لو ذاكتان او لمتهينا او ارغنا